madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa maanta lagu hordhaariyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka hirshabeelle kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada jowhar ee caasimadda gobolka shabeellada dhexe waxaana doorashadaasi ka qayb gelayay 8 musharax oo u taagan ama u tartamayay xilka madaxtinimada ee maamulka hirshabeelle xamdi abuukar xasan oo ka soo waranta magaalada jowhar ayaa warkan noo soo dirtay waxaa maanta magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoona xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ay codka siiyeen maxamed cabdi waari oo ku guuleystay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle sheekh cismaan baare maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada iyadoona sidoo kale maxamed cabdi waare loo dhaariyay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka hirshabeelle wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdi faarax juxa oo matalaya dowladda federaalka soomaaliya iyo qaabilsanaha urur goboleedka iged arrimaha soomaaliya ayaa dhankooda hambali u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyagoona sheegay in doorashada maanta ka dhacday magaalada jowhar ay tahay doorasho xalaal ah maanta doorashadii inta ka dhacday inay ahayd doorasho xalaal ah annagoo matalayna international community oo nasoo wakiilatay inaan gorjo ka noqono aan u kurgalno waxaa dhacaya inay si xalaal ah ku dhaceen waxaana u rajaynaynaa maamulkan inuu noqdo maamul horay u marayo maaragtay horumar wanaagsan keenayo waana ugu ducayna waxaan iyadana u hambalyeynayaa musharaxiintii la samaysay ee todobada ahaa ee kale iyo sidii wanaagsanayd waa iyaguna ay doorashada u aqbaleen natiijadii ka soo baxday iyadana baan ugu hambalyeynayaa halkaan doorasho ayaa ka dhacday santuuqa cabdaa la dhigay doorashada markii hore ee hirshabeelle ayaa lahaa mas-uulid ay lahaayeen bay ahayd kursiga ay leeyihiin baa banaanaa iyagaa la soo baxaya cidda ay rabaan waxaana u dhacday si hufan oo xalaal ah oo loo wada sheego ugu dambeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen iyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa kelmadahooda qaatay iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ugu shaqayn doonaan shacabkooda ma aha kale in lagu doortay
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Nool, Telefishka Caalamiga Somali News, magaalada Johar.